بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة إيا برنامج كيني حقوقال أو أدلا سعوتان ساعد مركلة هاي لبضا هدهور نمو إيا وريبا تبنك هابي نمو وحانا سيوة دشيره برنامج كحقوقال إذن كسو تشيدن إيا عانيقو أسكري أحمد محمد إيا وشرد علي شرومبي. وحادكم أغلي دونتان برنامج كيني حقوقال وريسه اون ليهلني احمد جامع حسن او احمد حسوقينتا شركه تمام تاكسي او شركه بحساب ادي قسكو سعود كي بلشده مغالده هرغيسا شركه داسي او اساستي دنيرس كاشتي وحا كلي او ادكو مقلي دونتان برنامج كي نحوغال تدواديدو دنبي وحان دي سو غدبينا عشره كوسابسن سدا هبون اي بني ادم كو خيرير اودا سمين كرو موضوعيداسي او ينو سو دياريو اسماعيل نور ليبان او بره وخ كدغ دغسي سره شيخ غبغبده برنامج كي نحوغالنا وحاد كو مقلي دونتان هستا ما هاي خضرا يو سيو ذا چرا قولو غينيان الله نحر ستيفن نانينتا محمد نور قريق يو سهر احمد شامع ما هاي قادر هاي قادر هاي قادر هاي قيمي قاكل قعل شيق ورحنا ما دي لفرسي لبدي قفل فأرقض ميل فأرقض ميل intaasi oo dhan ka hor aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena xogogaal haye jirde sikiriyo waxaan u haynaa dhageystayaasha wareysi aan la yeelanay Axmed Jaamac Xasan oo ah madaxa suuqeynta shirkadda Tamam Taxi oo ah shirkad bixisa adeeg isku socodka ee bulshada magaalada Hargeysa shirkadaasi oo ay saastay dhalinyaro iskaashatay Axmed oo wareysigaasi siiyay idaacadda radio Hargeysa ayaa wareysigaasi waxa la yeeshay Saleeban Haybe Lambad oo ka tirsan wariyasha radio Hargeysa waxa ugu horeyn uu weydiiyay ujeedadii loo aasaasay shirkadaasi waxaanu ku jawaabay sidatan aadood ma sentiin adiga iyo radio Hargeysaba waxaan idin mahadcelinaynaa taymi qurux badan ee aad nasiiseen waliba barnaamijkan inaad nagu soo xusuuntaan aan ka qayb qaadano shirkadan Tamam Taxi waa shirkad oo dhalinyaro ay aastay sanadii 2019ka bishii September 2019kii shirkadan ujeedooyinka loo aasaasay waxa ay baahi bulsho oo la arkay bulshadu u baahan tahay shirkad adeegyada noocan oo kala bixisa shirkadeedu waxaan bixinaa adeeg aad u badan oo runtii bulshada ay aad uga faa'ideen ugana faa'iidooda mustaqbalka dhow in Axmed waxa sheegtay in 2019kii dabeecadii la aasaasay shirkadda Tamam Taxi dhalinyaro ku bahoodimiya waa shirkad dhalinyaro dhalinyaraha aasaastay oo shirkad dhalinyaro aasaastay mar walba dhalinyaradu waxaan leeyahay waxaan aaminsanahay inay tahay lafdhabarta iyo xoogga qaranka in leeyahay dhalinyarada markastana waa inay shirkadaha noocan oo kale ay ka fikiraan afkaarana noocan ay soo kordhiyaan si qaranka uu horumaro bulshaduna ay u hesho adeegyo runtii tayadoodu sareeyso isla markaana fudud oo hab fudud ay ku heli karaan marka fikrad ahaan maga soo geysteen maxaa idinku dhaliyay markaad aragtay bulshada baahiyaha qabeen ba mise inaad ganacsi ahaan iyo horumar si gaar ah baad muhiimadan markii ugu horeysay ugu muhiimsan wax walba waxay leeyihiin muhiimad aad u beysa
waxa ugu muhiimsan waxa weeye in horta baahida bulshada la daboolo dabcan kama maqana inaannu ganacsi oo aanu faa'iido ka raadeyno dhalinyaro badanna shaqo abuur ugu sameeyno oo lafdarkoodu markasto ay shaqada soo kordhaba shaqo la'aanta dalkanka jirtay baa mar walba hoos u sii dhacaysa waxaanan aaminsanahay inaan anagu boqolkiiba boqol aanu shirkadan ay ka wada shaqeeyaan dad dhalinyaro ah oo ah dadka jaamacadaha kasoo baxay oo noran kara waa dad kriimkii waddanka oo aan u aboona shaqo axmed shirkadan waxaa aasaasay dhalinyaro fara badan oo reer soomaaliland dabcan aasaaskeeda waxaa sheegtay in baahi bulsho ay tahay bal hadda waxaad ka warantaa dhanka shaqo abuurka oo kale dhalinyaro intee le'eg baad shaqo abuur samaysay hadda shirkadan waqtigii jirta waa iska yar tahay muddo iminka 9 bilood ayaan jirnaa shaqo abuur shaqaalahanu sameynay waa laba nooc shaqaala xafiiskiyadii ka shaqeeya oo xafiisyadii shaqaala ka shaqeeya iyo shaqaala tagaasidii wata oo darawalin ah oo labada shaqaalaan leenahay shaqaalaha darawalinta haddaanu yimaado shaqaala 2000 ku dhow ayaa shirkada ka duwan qashan oo ka shaqeeya oo qaarba waqti ay shaqeeyaan oo anagu waxyaabaan ka duwan xawey waxaanu ogol lahay in qofku waqtigu chance ka hayo inuu shaqeeyo oo sanad kala duwan waxa hadduu arday inuu yahay qofka taxi wataa marka waqtiga kala duwan shaqaalano shaqeeyaa 2000 oo shaqaala shaqaala xafiisyada nooga shaqeeyaana waxay marayaan 300 marayaan dhowr sano shaqaala xafiisyada nooga shaqeeya hadii tahay departments kala duwan ama waxa kala duwan ee shirkadu ka kooban tahay waxaan aaminsanahay maadaama dad 2000 oo iyo dheeraad ah aanu shaqo waaburnay inaanu qayb ka nahay la dagaalanka maxalliga shaqaalaanta ee ka jirta Soomaaliland mar walba aanu halkaasan ka sii wadi doonaa adeeg kasto aanu soo korinaana shaqaalu yeelan doonaa shaqaalahaasna waxay noqon doonaan dadka dalkan u dhashay reer Soomaaliland kuwaasoo xirfadoodii leh marka qaar ka mid ah ayaa baa inaanu trainaysiino oo sanad kale qaybta dambe ka hadal doonaa adeegan soo korinaya jira adeegada la tugo hadii training u baahdaan dhalinyarada soo xaristay insha Allah waanu tababari doonaa marka in waxaad sheegtay in 2000 oo shaqaalaha aad hawl gelisay caasimadda Hargeysa ay ku koobay limisa gobolada kalena way ka jiraan hadda waxaan ka shaqaynaa caasimadda Hargeysa Soomaaliland laakiin gobolada kale iyo geeska Afrika ba waxaan doonaynaa inaan gaadhno oo waxaynu jirtaa long term plan ama qorshayaga fog ba aynu ugu jirtaa insha Allah waanan rajaynaynaa inaan gaadhno wax kastaaba la qabsi bay leeyeen axmed waxa sheegtay in muddo gaaban ay shirkadan timaam jirtay dabcan waxaad adeegsataan shirkada isgaarsiinta ee talasoomo kale iyo baraha bulshada kale waa sidii xidhiidhka dadweynaha iyo shirkada tamam meelo badan baan laga soo dalban karaa sanad kale call center baan leenahay talasoomo iyo somtel ba ku shaqeeya 231 waa talasoom oo talasoom ay dad qof naga soo wici karaan 4000 oo somtelana waa leenahay meelaha waa laga soo dalbada cabashada talasoo jeedinta waa laga soo dhibtaa waxaa jira kale adeeg imikan soo kirinaya WhatsApp-ka laga dalban karo oo number baa jira WhatsApp-ka laga dalban karo oo numberkaasi waxa weeye 065 730 340 numberkaas ayaa qofku si uu ka dalban karaa oo WhatsApp-kiisa marka waxaan aaminsanahay adeeg WhatsApp-ku wax badan imikan ugu soo kordhiyay sababtoo ah dadkii oo dhan waxa isticmaalaya WhatsApp waa standard liradeena 100% sagaashan dadka badan macaamiishaydu waxa isticmaalaan WhatsApp-ka isticmaalaan waana adeeg ugu jaban ee laga dalbado taxi adeega ugu jaban ee laga dalbado waa WhatsApp-ka marka waxaan leeyahay WhatsApp-ka dadku waxa ka soo dalbadaan si ay qiimo dhimis 100% soo dana u helaan oo halkii kilometir waa 5000 laakiin qofka WhatsApp-ka soo dalbado waxaan ka qaadnaa 3500 saxashmoola karana waana qiimo dhimis runtii ay bulshada Soomaaliland gaar ahaan ku argisay degani ay ka faa'iideysan karaan maadaama aanu argisay qor ka shaqaynay imka oo laakiin insha Allah waan gaari doonaa gobolada dambana way yahay in marka ku hadlayno shaqo abuurku marka qof uu ka bilaabo waxa uu taabanaya qoyskii uu gaaraya macaash ahaan dadka idii shaqeeyay dhalinyarada ee jaamacadda soo baxay hadii ku gaadidka wadi hadii ku xafiiska shaqeeyba macaash ahaan qoyskoodii ma gaaraan wax ku filan horta mushahar ku filan kulli baahida bilaadanka Ilaahay uma daboola markastaba baahidu way badataa qofku hadaad 100 dollar bishii qaadan jirtay hadaad 200 qaadan jirtay waxa laa 300 bishii laga yaraa imanka mar dambe laga yaraa 400 laga yaraa in baahidaadii hore ay ka badato laga xamisanahay maadaama shirkadu ay shaqaytay startup ku jirta ama bilow ku jirta mushaharkaana siino inay shaqaaluhu dhamaan ay ku qanacsan yihiin oo inaad tahay mushahar wax ka tari doona baahiyahooda aasaasiga ah ee qoysaskooda marka kuwa gaadiidka wada ama mushahar baatisan mise wax weeyaan hadba inta uu shaqeeyo iyo inta macmiil ay u qaado ayuu ku leeyahay macaash ama percentage balad arinka faaf wax mushahar oo darawalinta ma siino
وحكلاتهم سنة أبل مرنا درون سنة درون شغلة في عنا أبل مرنا سنة لكن درور كاستعبا أنت سفر قلها دو ما أنت لبعدين سفر قلها هدو صدنا سفر قلها سجع العقد على سويسه هي تاش قد نوح يعني كوميشن أما العيا كم قاده تكلأ أن أنصبنا حكم إذا هذا درور عصب دوان قلنا تساعد كله درور كيان دوان قلنا صدق دكمل ما كحدنا أو صدق شرعه بوجي قارجة كاركي دلشة دا يوم حال رضاي لازم كي ودرور كوها وحل عجا وأن كقى إنه كن دوان قلنا مثلاً سفرية نو دوان قلنا ما دام أن ترى سنة هاي بلشود إنه بعهنت هاي إني دنيرو شقاستو كم أتكينه دكمل نسكتون هادو صار ما يسترتو سفرية نو دوان قلنا وحل عجا نك ما قانو تحسانا مثلنا هاي ندلنا سمعنا عن أوفر دينسو إن الشركات اللي كسبيران يبغى واحد لعاجي كبحين أو سفرية أو لوديو أنجلينيو لو كلي لو جبها هي هنا هستان موبايل سمارت فونا هنا هستان نوع وين بدك تشتري تلفون هذا نوع وين أبس كلي أما تقولوا شو تعصر جا أنت بدلنا لو استعمال ها موبايل ده وين الإنترنت كلو استعمال كرا أيام نقول شو سمارت فون كواس على سمارت فون marka mobilada mobilka hadu haysto saddex dukumeento dhameystiriyeen wax kala shuruud ku xiran qofkaas ma jiro hor uga shaqaysanaya waqtiga uu jecel yahayna shaqada uu galiya gudahan gaadiidka u shaqeeya tamam maxaad ku qiyaasi lahayd waqtiga hadalka gudahan darwal gaadiidka noo shaqeeya san horaba kugu sheegay waa 2000 iyo $200 sababta bil walba darwal Cusmaan ugu soo biira marka nambarkaygu bil walba uu ka sii badanayaa bisha ka dambeysa darawalinta shaqadooduna xal raaday bilowbil ka dambeysa uga soo ficnaansa maadaama dadku ay adeegaynaa aad u fahmeen adeegaynu ka jaban yahay xal raaday safety ga lifterkooduna uu kamid yahay qayb muhiim ah oo ka yahay in waxaad eeli ka wararta axmed jaamac xasan maadaama uu tahay madax suuqinta ee shirkadda tamam taxi gaadiidkeedii shaqeeya kuma koobna taxiga oo qura Soomaa maqaar ee gaadiid kale jira plataformaynagas horta adiga badan baan bixinaa adeegyadan bixinaa waxa ka koowaa taxiga ka koowaa waxa laba inaan sameeyno wax la yiraahdo gaaska inaan dadka guriga u geyno gaasti shooladaha ee cunto lagu karsan jiray inaan guriga dadka u geyno waxa kale oo adeegyada kamid oo kale farsamayaqaanada kala duwan ee loo baahan yahay haday tahay kuwi leerka haday tahay kuwi qasabadaha haday tahay kuwi plumbing ka waxyaabahaas u dhan hagaajin farsamayaqaan noocay tahay ama wax la yiraahdo hanqoto furniture haddo hanqoto waxa kale oo adiga kale aan bixinaa kamida booyadaha inaannu dadku ay ka dalban karaan application kayga ama ay si toos ah ugu soo dalban karaan coaster kayga soo wacaya 2-1 oo telesoma iyo 4000 oo somtel ay soo wacayaan ay ka dalban karaan maxalay booyad waxa kale oo adeegan oo booyadi biya adeegan adeeg ugu dambeeya ee kamida adeegyadeeda aan bixino waxa kamida adeeg leh faa'iid adeegan faa'iid waa adeeg xayaysiisneed oo application ka shirkada tamam taxi تمام عميل بابلك شمال لين هاي ومنه تمام عميل بالإرادة منه تمام درول تمام عميشة إيه تي درول كا لبده بق حيسيس كسبيل دهونا وأنا حيسيس الجو حري يقف والبا أما في بيج كو فيسبوك كله هاي أما ورسيد كله هاي شركة أصلية هاي لو جو حري قف في سوق الإنفورميشن وبهنا وهل كاكس ده حقلك الابليكيشن كده حيسه وحيف عفاين حياة كرات سنكره ملك أديه سجود بنس منا وح كلو ترى إن لين هاي أديه كا محل رضاي وأنا هذا أنا ولي سيف عنو بلابين هذه دمار قضية أنا لقصد البنكرو ستة وصل لقصد البنكرو محل هاي كولست باورت يرى إن وحرة يرير وين وباورت يرى وحرة على بعض حرة وحكلوس سمينا وشراء هذه كلان سمينا شراء وديليفري على بعض إن لقى قاضو ميل وميل كل اللي جيو عدو بهن شركة ذا هتصان كل شركة بألعاب اللي جيو سدي على هول يا in alaabada aan u fufdeyno shirkadii alaabada iibisay qofkii aan sida ugu geyno aan hawl fududeynta u sameyno taxi waa yani adeegna waa adeeg aamin ah wixii ka soo noqdana ana shirkadu mar walba ay mas'uuliyadeeda leedahay oo ay damaanad qaadiso ahmed waxaad sheegtay in aad u qabataan bulshada inaad ka caawinaysaan farsamayaqaanka haday tahay farsamadii in qasabadaha ama in hagaajinta in qasabadaha biyaha haday tahay in farsamooyinka kale ee alaabaha guryaha haday tahay dhinaca leerka electricianka in sidee ay in waqtigu ku saamaxay ama dhalinyar intee leeg ayaad haysaan oo khibradaas iyo farsamadaas yaqaana oo aad idinku yihiin diwaqsh qolahan farsamayaqaanka iyo maxal raaday farsamayaqaan gudahan waxaan ugu shaqaan si part time ah shaqooyin kale ay leeyihiin oo ay qabsadaan wajiraan
marka wax noo diwaan gashan ilaa 210 farsamee qaan noo diwaan gashan oo qaybaha kala duwan ee farsamee qaaninta marka loo baahdo ayaan la hadalnaa appointment baan sameynaa ama ballan baan u sameynaa sanqal qofkii oo la soo xiriiray waqtigaas lagu yimaanaya time key baan loo tagaa cidna kama habsanto hayaan ku ficana xubey inaan anagu qof xirfad la keenno si la midana ilaalinaya time key ballantu aha xaybaasana anagu aad u xoog saarnaa inaan qofka ballantu ilaalino shaqadina sidii loogu talagalay loogu qabto marka qofka xirfad lahaabaad u fududeynaysan oo ku xiraysan bulshadii u qabtay baahida farsamadaasi loo hagaajin ha waxaan isku xiraynaa qofkii u baahnaa in loo hagaajiyo farsameeqaan u baahday iyo farsameeqaankii farsameeqaanintuna waxaan leenahay mootooyin ay shaqada ku tagaan mootooyinkaas ka sahla in waqti yar ay fududaad dadku ugu tagaan oo aanay ku saabsamin haddii bas raacaan ama ay taxi qaataan wax leeyahay in jaam la galo mootadu wax jaam ma gasho halkii yar ee dhuban bay marasaa marka farsameeqaaninta aan u shaqeeya een mootooyinkaas isticmaalaan si maxal raadayay ay hawshi ay ugu fududaato anagaana maxal raadayay waxyaaba pricing iyo qiimeynta iyo xanaaga sameena si ay aanay waanu khilaaf uga dhiman maxal raaday farsameeqaankii iyo macaamishii aan doono inaan dadkii maxal raaday shaqadeedu ay noqoto shaqo smooth ah oo aan waxba khaladaad ka iman marka kharashkii uu farsameeqaankaasi dhiday ee shaqeeyay ee lacagtii uu qaadan lahaa shirkadda tamam maadaama uu dadku fududeeyeen miyad wax macaasha ama wax kale ku xidhan een horta gaadiidku isticmaalay waa gaadiidkaygi wax isaga dib ku keenaya sanad kale haduu meesha shaqadu ay ahayd $20 sanad kale een commission ku keen kara dib kama qaadayno mar walba waxaan ka qaadaynaa wax qofkana aan dhibaato ku ahayn shirkadina kharashaadkii ka geliyo qofkan inay shaqadan la qabto iyo laftarkeeda aan culays ku noqono shirkadii aan qaadna aan sababnaan marka qaar koodna waxa kuma qaadnaba sababtan aan muhiimadeedu ma aha inaanu si dhow aan macaash ku sameyno muhiimadeedu waxa weeye horta inaanu baldhisno dhalinyaro yaani fahansan in la shaqeysto maadaama aan dhalinyarnahay shirkadda maamulkeedu guud ahaanba uu dhalinyar yahay xoog waxaan saarnaa in bal aanu dhalinyaradii ka jihayno nidaamkan qabyaaladii qurankan ay ku jiraan oo aan u jihayno bal nidaamkii ay shaqeysan lahaayeen ay ka hadhaan caqalka ay daba socdeen magaata asa keenaysa inaan mar walba aan u dabacsanaano dhalinyaradii aanan culays saarin ah in ay lacagtii ay soo shaqeeyaan oo dhan aan ka wada qaadano marka xidhiidh taleg bay bulshada la soo sameysaa marka loo eego farsamadaas gacanta dadka howlkarkii ay ka shaqeynayaan waa sidii xidhiidhka bulshada iyo sida ay imika isku soo taraysaa horta maalinba maalinta ka dambeysa marka lagu sii barto shaqada ku soo badanaysaa laakiin maalin kasta waxa noo soo dhaca dalabaad arrinta farsameeqaanaha dalabaad baa noo soo dhaca dalabaadkan waxaan u dirnaa qofkii xirfadeeda lahaa hawshaana sida u soo qabanaya aynu dirnaa waayahay in markaan u soo noqono gaadiidkan tirada badan ee diiwaan gashan ee darawalintu wadaan miya wax ay shoorna miya ku jiraan shirkad ahaan qorshaha way nagu jirtaa inaan sameyno maadaamaan muddo yar jirnay waxaa soomaaliya wax ku maamaada rooma maalin kuma dhisin ana laftigii waa ka fikiraynaa in bal nidaamka caymiska tagaasa loo sameyn lahaa inaanu ka shaqaysino laakiin weli maanaan hirgelin laakiin insha allah waan hirgelin doonaa wana qorshaan ugu jira waxaa jira hadda adeegaanu bilownay oo emergency-ga ah applicationkaygu waxa u diyaarsan tahay inuu ma ogtahay emergency-ga qofkii haduu xaalad khatar la geliyo haduu darawal yahay iyo haduu yahay maxaa la macmiil labadaba uu emergency taaban karo emergency-gu qofku wuxuu gashanayaa number heladiisa ku safgarsan karaa waxaa kale oo si yacni automatic ugu xidhanaya saliga booliska saligii booliska ugu xidhnaan doonaa documentskii darawalkaas siday oo dhan si automatic waxa ugu dhacayaan saligii booliska eereedu mariyey liisankiisii magaciisii telefon numberkiisii national aid cardkiisii iyo bogii gaadhiga intaasi waxay toos ugu dhacayaan saligii booliska saligii booliska markaa isaga waajibaadkii uu qaranku u hayasigaa ka gudanaya maadaama anagu hawsha ay naga soo gudubtay maadaama informationkii aanu siinay eereedu mariyey helayaa sanaan kale hadduu xiraaroo kale mariyay xiraaruu mariyaa waxaanan samayn doonaa system baan u samayn doonaa ay kula socon karo saldhig walba nidaamka kula socon doono oo halka ka arki doono allahuma salli ala muxamed marka markuu saa usoo dhaco message markuu saa qofku u diro markiiba wuxuu ku dhacayaa maxaa la yiraahdaay systemku dhex maraya saldhigii booliska toos ku dhacaya saldhigii booliska arrintan waxaa qayb ka tahay aaminaada bulshada iyo sidaa u kasban lahaydeen maadaama muhiim tahay in mar walba amniga iyo maxaa la yiraahdaay nabadgelyada qofka darawalka ama macmiilka in la sugo annagana aan ka gudayno waajibkii muwaadinimo eena saarnaa ayaanu adeegan u keenay waxaana doonaynaa in tagsigeygu aanu noqon tagsi maogtahay dhibaatooyin noocana oo amni darra ay ka dhacaan
maadaama badana ay tagaasada ku badan yihiin dhibaatooyin kala kala oo marar badan kaysas badan oo noocan oo kala ah haduna taa anaguna ka hortagno anaga marnaba shirkadeeda kamay dhici arintaasi tagsi aan leenahay qof laguma dhibaateyn kulli bulshada isku dhex jirtaa gaashaan bayno adeegnu noqon doonaa kaga hortagno arrimaha noocan ah marka waanu ka sii maxala baarandiga kana sii diyaar garowne inta badan shirkad kasto la aasaasaa in caqabadaha ku yimaada iyo waxyaabo duruuf adag shirkad ahaan maadaama jirteen muddo yar wax duruufo adag oo ku yimid muddadii shaqadeena ku guda jirteen ma jirtaa ganacsi kasta ama wax kasta marka la bilaabayo wuxuu iska leeyahay maxaa la yahay dhibtiisa iyo wax ka hormanaya carqalado ama challenges wax la yiraahdo horta suuqan waxaa suuq iska aan aad loo buuxin Soomaaliland oo hadduu tagsiga iyo farsamayaqaankii adeegyadan bixino dhammaan u yahay waxaa adeegyo aad dadku bulshadu ay u baahi badan u qabtay waxyaabaha badanaa dhibaatooyinka la kulmana waxaa ka mid a adeegyada dadka iibinaya alaabooyinka otusaan kale waa waxyaabaha la kulma waxyaabaha aan soroyn karo waxa weeye inaad dadkii aanu barno inaan dadkii barno adeegeyga laftigeedu waa dhibaatada ugu weyneeda naga hortimaada inaan barnoni taxi baasan loo dalbanayaa waanu ka qiimo jabannahay shirkadaha kale jira waxyaabaha ugu badan aan la kulannay ka mid tahay sidoo kale waxaa laga oranayaa hadduu doono businessku dadku bulshadu inay fahmaan in tartan jiro sidoo kale waxyaabaha ugu badan challenge ugu weyne naga horbaxay ma somtel baa shirkada leh shirkadana shirkad somtel leedahay maaha waa shirkad dhalinyarada leedahay saan hore u sheegay waxa ugu waaweyn in mar walba haddaan market sameyno haddii darawal inteeda la soo weydiino waa shirkadiina shirkad somtel leedahay miya marka waxaan halkan ka cadaynaynaa shirkadan somtel lahayn ee dhalinyarada leedahay dhalinyarada Soomaaliland leeyihiin nambarada laga dalbanayna badanaa dadku waxay ku khaldaan in somtel qura laga dalbado 2-3-1 oo telesomo aad ka dalban kartaa 4-kun oo somtel aad ka dalban kartaa waad qaraacaysa nagala soo hadli kartaan waanaad naga soo dalban kartaan wixii cabashada haysaan oo nagu soo gudbin kartaan ama tala soo jeedina ugu dambeyn wareysigeena gaarka Axmed Jaamac Xasan maadaama tahay madaxii suuqeynta ee shirkadda adeegyada bulshada ee Timam Taxi waa maxay himilada iyo horumarka ay shirkaddu hiigsanayso waa maxay safariinta ugu dambeysa halka bulshada ugu dalisay horta hamigeygu maaha mid aad u yar una hooseeya annagu waxaanu hiigsanaynaa inaanu geeska Afrika oo dhan taxi tamam annagoo magacaas tidina waliba aanu magaci bedelin inuu tamam taxi geeska Afrika oo dhan ka shaqeeyo fariinteeda u dambeysa aan bulshada halkan ugu gudbinayaana waxa oranaysaa waxaana anagu horta shirkad adeegyo badan bixisa hal application baad waxa ka helaysaa intaasoo adeegyo kala duwan aan hore soo sheegay haddii tahay adeegii taxiga farsamayaqaanka booyadihii gaasta deliveryga iyo adeeg lagu talagalay ganacsiyada oo ah adeeg leh faa'iid oo ay ku dhexaysan karaan applicationka tamam adeegaasoo maalinta ay ar karaan in ka badan 2,000 qof ay qofka ar karaan website-kiisa geli karaan ama Facebook page-kiisa booqan karaan waxaan kala ku darayaa in uu jiro habab badan oo loo dalbado taxiga oo ay ka koobtaa application-ka iyo hab yar oo kooban ama gaaban oo somtel ah oo xidid 4,000 nafargeys ah waxaa kala ka dalban kartaa adigoo soo wacaya 4,000 oo somtel ah waxaa kala ka dalban kartaa adigoo soo qaraacaya ama soo wacaya 2-1 waxaa kala ka dalban kartaa WhatsApp nambarkaaga ayaad ka dalban kartaa waxaan kala ku daray adeegan uu leeyahay application-kaygu mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya adeega security-ga ama emergency-ga oo ah adeeg damaanad qaadaya maxaa la yahay badbaadada naftaada iyo hantidaadaba waad maasatay kaasi dhigaysan waxa uu ahaa Axmed Jaamac Xasan madaxa suuqeynta ee shirkadda adeega bulshada ee Timam Taxi oo xafiiskiisa noogu rimeeyay aad baad maasantahay waa hagaag kaasi waxa uu ahaa Axmed Xasan Jaamac oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Timam Taxi oo wareysigaasi siiyay idaacadda Radio Hargeysa. Qodobka kale ee barnaamijka dhaxooga aad ku maqli doontaan haye jirdee mar kale. Todobaadyadii ugu dambeeyay waxaan idin soo gudbinay casharo ku saabsan sida habboon ee bini'aadamku xiriir u wada sameyn karo. Mowduucyadaasi oo uu noo soo diyaariyay Ismaaciil Nuur Liban oo ah baray wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh, waxaanu ku falanqeynayaa casharkan xiriirka ku saleysan qoraalka. Waa kan baray Ismaaciil Nuur Liban oo sharaxaya muurtaasi. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Waa qaybtii labaad ee aynu kaga hadlaynay sida bini'aadamku u wada xiriiro. Intii nii dhegaysanaysay qaybtii hore, waxaanu si kooban uga hadalnay marka fariinta lagu gudbinayo hadal ahaan iyo waxyaabaha la xidhiidha ama qofka hadalka gudbinaya looga baahan yahay. Qaybtan labaadna waxa ay tahay marka bani aadamku uu fariinta ku gudbinayo qoraal ahaan oo Ingiriisiga ku noqonaysa written communication. Haddaba dadka qoraalada aadka u faalleeya
ama wax ka qora siyaalo kala duwanba wax uga sheegaan laakiin xirkoodu wuxuu ku soo ururayaa laba qodob waxa la yiraahdaa qofku markuu wax qorayo laba tiir waa inay ku tiirsanaataa haddii kale qoraalkaasi wuxuu noqonayaa mid aan gaadhin hadafkii laga lahaa ta koowaad waxay noqotaa qorsheynta oo ingiriisida ku noqonaysa planning ta labaadna waxay noqotaa qaabaynta oo ingiriisida ku noqonaysa structuring haddaba maskaxda bini aadamku marka ay labadaasi samaynayso bal hadda aynu mid mid u kala qaadno ta koowaad waa qorshaha qorshuhu wuxuu maskaxda ku keenaa baa la yidhaa fikir fikirkaasi marka ay maskaxda ku soo dejinayso fikrad la doonayo bini aadamka loo bandhigo weliba gaar ahaan in qoraalka loogu bandhigo haddaba su-aashu waxay noqonaysaa maxaa maskaxda bini aadamka ku keena inay fikirto maskaxda bini aadamka baa la yidhaa waxa fikirka ku keena waa shanta dareeme ee qofka bini aadamki uu leeyahay shantaasoo haddaydan xusuusiyo kale ahayd taabashada dhadhanka urta maqalka iyo aragtida markaa shantaasi laba ayaa door weyn ka ciyaara baa la yidhaa inay maskaxdu aada u fikirto labadaasi dareen waxay kala noqonayaan kow dareenka aragtida iyo ka labaadoo ah dareenka maqalka haddaba labada aynu kala qaadno dareenka aragtida marka aynu soo qaadno sidee ayuu ugu keenaa maskaxda fikirkeeda waxaa jira laba nooc unbaa dareenka aragtida ugu keenaa in maskaxda bini aadamku ay fikirto ta koowaad waxay noqotaa qofku wuxuu akhriyayo qofka bini aadamki markuu wax akhriyayo ee uu si mugla u fahmayo saddex waxyaaloodunba ku yimaadaa la yidhaa fikirka qofka bini aadamka ta koowaad waxay noqonaysaa in waxaasi uu ku xiise geliyo waad jawaab ka bixiso ama qoraal ku bixi ama hadal ku bixi taasina waxaa la yidhaahdaa waa mas-uuliyadda bini aadamka ta labaad waxay noqotaa inaad waxaad akhriyaysa aad kala kulantay waxaan bulshadaada u cuntamaynin taasina ay kugu ridayso inaad bulshada uga digto ama qoraal ahaan markaa ku muuji ama hadal ahaan ku muuji ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa inaad ka aamusto oo waxaasi waxaad jeclaato iyo waxaad necbaato midkoodna uu noqon waayo ta labaad marka ee dareenka aragtida uu maskaxda kaga fikirsiiya baa la yidhaa waa wixii ood u aragto ficil ahaan iyadoo la samaynayo markaa ficiladaa la samaynayo ee indhahaagu qabanayaa ayaa waxay kugu kallifaysaa inaad fikirto markaa ficilkaasi haddii uu wanaagsan yahayna dee bulshadii waad ku dhiirigelinaysaa haddii uu xun yahayna dee waad uga digaysaa waa waajib qofka bini aadamkaa saaran ee weliba mutacalimka gaar ahaan iyo qofka kaleba haddii markaa labadii aanu midna ahayna dee sidiisun baad iskaga tegaysaa waxna ka sheegi maysid oo qoraalla ku gudbin maysid hadal ahaanna ku gudbin maysid haddaba dareenka labaad ee maskaxda ka fikirsiiya doorka weyn qaata waxaa la yidhaahdaa waa maqalka maqalku waxyaabo badan baad maqlaysaa waxa aad maqlaysaa qofku waxay ku ridayaan fikir marka ama wuxuu wax ku raalli geliyo dhegtaadu farxad geliya ha noqoto ama waxay dhegtaadu diidaba ha noqdee labadaasi markaa waxay kugu kallifaysaa inaad iyagana ama wax ka qorto ama hadal ahaan ku sheegto haddaba waxaa la yidhaa maskaxda bani aadamku marka ay fikirayso waa laba nooc mid si wanaagsan ay maskaxdu u fikirto oo waxtar qofkana uleh bulshadana uleh oo ingiriisida lagu yidhaahdo positive thinking iyo mid aan bulshada waxtar ulahayn waxyeelo mooyaane oo qofka laftigiisa waxyeelo uleh bulshadana laga yaaba inay waxyeelo u yeelato taana waxaa la yidhaahdaa negative thinking haddaba qofku markuu fikirayo maxaa ka yimaada maskaxda waxaa la yidhaha laba shay unbay maskaxdu soo saartaa kow inay maskaxdu ahdaaf dejiso hadafyada markaa maskaxdu ay dejinayso hadafka had iyo goor waxaa loo shardiyaa shan waxyaalood ama shan qodob inuu haysto haddaba laba ayaa aada muhiim u ah oynu doonaynaa inaynu halkan ka tilmaano markaad ahdaafta dejinayso ta koowaad waxay noqonaysaa wuxuu inuu macquul yahay oo bulshada aada la nooshahay uu macquul ka dhex yahay ingiriisida waxaa lagu yidhaahdaa reasonable ta labaad waxay noqonaysaa hadafkanaad dejinayso in la gaari karo oo hadaf aan la gaari karin dee cidna inta badan iskuma dhibto marka hadafka la gaari karo ingiriisida waxaa lagu yidhaahdaa attainable waa inuu noqdo haddaba haddii labadaa qodob ama labadaa rukunba haddaynu si kale u dhigno uu hadafkaagu ku fadhiyo
waxaa dhici karta baa la yidhaahdaa ahdaaftaasi in la gaari karo. Ta labaad ee ah in maskaxdu ay ku fikirtaa waxay noqonaysaa hadafkan aad dejisatay waddadii loo mari lahaa si loo gaaro ayay maskaxdu ku fikirtaa. Haddaba waddada maskaxdu ay ku fikirayso Ingiriisida waxaa loo yaqaanaa route map, oo had iyo goor qofka waxa la doonayaa ayay ku fasiraan qolada wax ka qorta wada xiriirka bini aadamku, in qofka bini aadamka a meel laga kaxaynayo oo meel kale la geynayo sidii safarka oo kale. Markaa jir ahaan qofka looma kaxaynayo, laakiin maskax ahaan baa loo kaxaynayaa, oo sidii uu markii hore wuxuu arkayay mahay si ka duwan ayuu u arkayaa. Safarka noocaasina waa mid xagga maskaxda oo keliya ah. Haddaynu markaa intaan kaga nimaadno qorsheynta, balaynu wax yaro kooban ka tilmaano qaabaynta oo Ingiriisida ku noqonaysa structuring. Had iyo goor marka wax la qaabaynayo wuu ka dhib badan yahay marka fikirka la qorayo. Haddaba qaabaynta waxaa lagaa doonayaa, oo qof kastoo bani aadam rag iyo dumarba laga doonayaa, in ugu yaraan 8 waxyaalood uu sameeyo si uu meelmar u noqdo waxa uu qoraya. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa inuu sahan sugan ka sameeyaa waxaanu ka hadlayo ama uu qorayo, kadibna uu si wanaagsan u fahamsan yahay waxa uu doonayo inuu qoro. Waa laba isku xidhan, waa sahan sugan iyo faham sugan labadaas. Ingiriisida waxaa lagu yidhaahdaa observation and perception baa la yidhaahdaa. Marka qofku waa qodobka koowaad ee laga doonayo waajibka ah qofku inuu guto markuu wax qorayo. Ta labaad waxay noqotaa baa la yidhaa qofku waxaanu qorayo waa inuu xaqiiqda uu ka hadlayo ama waxaanu ka hadlayo sawirkeeda dhabta aan muujin karaa si qofka akhristuhu ula fahmo. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa naqshadayn, waxaanad qoraysa inaad naqshadayso. Adigu guryaha marka la dhisayo, intaan guriga la bilaabin naqshad baa lagu tusayaa. Nashadaasun baad jeclaysanaysaa si markaa guriga noocaasa lagugu dhiso. Ta afraad waxay noqotaa in laysku dubarido wixii aad qoraysa sii laysku dubaridi lahaa. Isku dubaridida haddaan tusaale ka yar bixiyo, tusaale ahaan dawaarluhu qofka bini aadamka markuu dharka u toolayo, marka hore wuu cabiraa, gacmahu ka cabiraa, garbahu ka cabiraa, dhexduu ka cabiraa, luguhu ka cabiraa dhererka, kadib ayuu qofka u tolaa dharka. Ingiriisidu waa saasoo kale waxaa la yidhaha tailoring speech, waa hadalkiio sida dharka loo tolay. Maalintii hore waa inay kasoo hadalay intii inay dhegaysanaysay. Had iyo goor marka doonaysa inaad dadka la hadasho, waa inaad garataa bini aadamka aad la hadlaysaa heerka ay yihiin, maheer hoosaa, maheer dhexaa, maheer saraa. Marka hadalkaasi waa la tolayaa. Ta shanaad waxay noqotaa in hadalkan aad qorayso ama mawduucaad qoraysa inaad ku dadaasho saxnimadiisa inuu sax yahay oo qawaaniintii luqaddu ay lahayd uu ku salaysan yahay. Talaxaad waxay noqotaa in qoraalka markaad samaynayso aad had iyo goor xubnaha ugu muhiimsan aad si gaara u muujisaa, aanad aad iskaga ilaaliso in xubnaha muhiimkaa si qaldan loo tarjumo, waayo bini aadamku tarjumada kala duwan ayay wax saaraan. Ta toddobaad waxay noqotaa in wixii aan wax fara badan noqon, waqtiyadan casriga inta badan dadku aad u xumo akhriyaa, hadal yaroo kooban ama qoraal yaroo kooban baa la doonaya, laakiin bugu hadduu farabato idina waqti uma haysa in akhrido. Marka inaad soo koobto oo waxaa la doonaya ereyo kooban oo macno badan xambaarsan. Ta siddeedaad waxay noqotaa inuu taabanayo qalbiga qofka akhriyaya. Ingiriisida waxaa lagu yidhaahdaa heart touching, qalbiga qofka waa inuu taabtaa. Ilaa qofka waxaa doonaysa meeshan qalbiga waa meesha wax laga jeclaado waxna laga noco, in aad jeclaysiiso qofkan mawduuca sidaad adigu u arkayso uu kuula arko. Haddaba waxaa la yidhaahdaa wuxu su-aal buu isweydiinayaa, maxaa aan doonayaa inaan gaadho marka qoraalkaasi qofku akhriyo? Maxaa ka doonayaa qofka wax akhriyaya? Astaamaha uu yeelanaya maxay tahay? Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa waa in qalbiga uu dhaqaajiyaa waxaan qofku akhriyayo, oo qofku qalbi ahaan uu aad iyo aad ugu khushuuca waxaanu akhriyayo. Ingiriisida waxaa lagu yidhaahdaa provoking emotions, si dhalinyaradu uga faa'iido.
talabaad waxa la yiraahdaa waa inuu sababa uu keena marka qofkaasi uu wax akhriyo inuu jeclaado inuu qofka walaalkii u gudbiyo dibadda xubnaha wanaagsan uu helo uu kala doodo si qofkaasi uu sii gudbiyo nuxurka uu meesha ku arkay. Ingiriisidana waxaa la yidhaahdaa promoting discussions baa la yidhaahda. Had iyo goor qofku marku wax akhriyo wuxuu is odhanayaa waxaan akhriyaysa qofku maadigu kaa warramay ama wax waaqicihoo jira oo runa ayuu ka hadlayaa. Ta saddexaad ee la doonayo qoraalkaasi inuu qofka ku sameeya waxay tahay inuu ficil u beddelo waxaan akhriyayo oo sidii hore u dhaqmi jiray si ka duwan uu dhaqmo. Ingiriisina waxaa lagu yidhaahdaa prompting action, waa inuu ficil u beddelo. Haddii saddexdaasi astaamood qofka aad ku aragto wax akhriyay ama khudbadaada dhegaystay, khudbadaasi inta badan way meel maraysaa. Haddaba maxaa laga doonayaa qofka wax qoraya? waxa la qofka wax qoraya waxaa looga baahan yahay cilmi baaris inuu sameeyo. Yani si fudud wax iskaga qorta lama doonayo waa inuu qofka bani aadamka cilmi baaris sameeyo. Laba meeloodbana cilmi baaristu inta badan u badan tahay oo aqoonta ku kaabaysa waa maktabadaha iyo qalabkan casriga ee loo yaqaano internetka. Haddaba labada haddaad ku koobnaato waxa la yidhaa qoraalkaagu wuxuu noqonayaa wax macnuhu xambaarsan yahay uu kooban yahay. Adigoo qofku wax qoraya waxa laga doonayaa inuu dadka aqoonta ula mawduucan uu qorayo uu inta badan iyagana kala soo baxo aaraadooda. Haddaba bal afar qodob baynu ka sheegaynaa sida qofka wax qoraya looga baahan yahay si inuu dadka la tashado. Waxaa la yidhahdaa qofku inta aanu qoraalka bilaabin waa inuu marka hore isku dayaa inuu helo dad mawduucan uu ka hadlayo aqoonle. Hadii qor qofku marka la yidhaahdo aqoon buu leeyahay, macnaheedu wuxuu noqonayaa inuu aqoon ballaadhan u leeyahay mawduuca. Talabaad waa inuu waayo arag u yahay waxa. Marka labadaas haday isbiirsadaan, qofkaasi waxaa lagu tilmaami karaa inuu waxa khabiir ku yahay. Talabaad laga doonayo waxay tahay dhammaan fikradaha dadka aad la tashanaysaa, haday laba yihiin iyo haday saddex yihiinba, inaad qorto inta aan la kala shaandhayn ka hor. Tasdexaad waxay noqotaa in bini aadamka fikradihiisa aanad kula yaabin oo adigu waxbaad jeceshaha laga yaabaa qofkana siba wuxuu arkaa. Marka inaad fikrada qofka ku dhaleecayne sideeda loogu ixtiraamo. Ta afraad ee ugu darayn waxay tahay dadka haddaad damacdayna tala weydiiso inaad taada ku jiida lama doonin oo tidhaaho anigu saasaan jecelahay sidaas u samee, waa in qofka aad u daysaa aragtidiisa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa had iyo goor dadkan aad la tashanayso kaalmey bulshada kaga jira ama darajo sare leeyihiin ama waa mushtari sare. Qofku markaad la tashanaysa baa la yidhaa darajadiisa waa inuu albaabka kaga yimaadaa oo sidii qof caadi aad ku wareysanaysa. Haddaba haddaynu u nimaadno, qoraalku faa'iidana wuu leeyahay khasaarena wuu leeyahay, bal faa'iidada uu leeyahay lix qodob baan isku dayaynaa inaan si deg dega u dulmarro. Ta kuwaad waxaa la yidhaahdaa qoraalku wuxuu noqdaa mid tixraaciisu marka loo baahdo si fiican loo tixraaci karo. Ingiriisida waxaa lagu yidhaahdaa future references. Markaad qoraal samaysa haddii cilada ku timaada ama qofku fahmi waayo dee tixraac buu leeyahay. Talabaad waxaa la yidhaahdaa qoraalka waxaa lagu muujin karaa sawiro aan hadalka lagu muujin karin, naqshado aad samaynayso oo qof u diraysa lagu muujin karaa. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa la sawiri karaa ama photocopy machine-ka baalka la yidhaahdo inta lagu badiyo ayaa dad badan loo qaybin karaa, waa faa'iidadiisa. Faa'iidada afraad uu leeyahay waxay tahay waa la isku hadlayn karaa oo qoraalka waa wax aad looga fikray oo maskaxa badani ay kasoo shaqeeyeen marka uu ka kalsoonaan badan yahay baa la yidhaahdaa hadalka caadiga. Ta shanaad waxay noqotaa qoraalka inta badan lama xarifi karo, waxba lagama bedeli karo oo inta badan laguma darsan karo erayo kale marka wax la qorayo. Oo tusaale ahaan imika lacag haddaad qaadanayso $300 baa banku ku siinaya, $300 marka tira ahaan lagu qoro 3 iyo 2 eber haddana iyadoo hadal la qoraya si laysaga ilaaliyo in wax laga bedelo, waayo 300 eber baad ku dari kartaa 3,000 bay noqon kartaa. Marka xagga dambar waxa lagu qoraya $300 oo keliya oo hadala. Marka qoraalku khaladaadka ganacsigana aad iyo aad u yareeyaa baa la yidhaahdaa. Haddaba faa'iida darradiisa bal hadda aynu imika u nimaado, faa'iida darradiisana bal hadda lixaynu kasoo qaadno. Ta kuwaad waxaa la yidhaahdaa marka wax la qorayo de qofka akhriskiya qoraalka yaqaan buu faa'iido u yahay, bulshadana dad badan baan waxba qorin, taasi
wax lagu faa'iido daro ku leeyahay talabaad ay ku leeyahay waxay tahay marka fariinta ku dirta qalabkan casriga waxa laga yaabaa in internet la waayo ama qofku baan computer ka furin taasina mushaakilkiisa kama taxalaydaa tasdaxad waxa la yiraahdaa waxay u dhawdahay in qofkan akhriyaya uu si qaldan u fahmo hadii aanu luqadda u dhalan tasdaxad waxa noqotaa jawaabta laga bixinayo waxa markii akhrido inay waqti badan kugu qaadato in waqti badan ay kugu qaadato tashanaad waxay noqonaysaa wuxuu u baahan yahay waqti badan oo la daraaseeyo adigoo luqaddii aad uga fikiraya talixaad waxay noqotaa fahamka aad fahmayso way imika dad badan mushkilad ku haya dadku inta badan alfaad umbay qaataan markaasu qofku si qaldan u fahmaya de qofku hadduu si qaldan wuxuu fahmana jaahilnimada uu ka daraanaya marka in waxaad akhriyayso si wanaagsan aad ugu fiirsato oo qiyaasaha ay leeyihiin qaabab loo isticmaalaa jira oon ka sheekayn doono waa in marka aad isku daydaa ujeedada ka dambaysa waxa akhriyaysa inaad fahamto halkaasan maanta ku joojinna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa hagaag aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ismaaciil nuur liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee sheekh oo barnaamijkeena xoogaalka ee qayb qaata ah qoraallo iyo weliba qormooyin ku saabsan arrimaha bulshada gabagabada barnaamijkeenna xoogaal ayaanu maraynaa waxaana inta badan aanu idin soo xulnaa heeso aanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee radio hargeysa jirde sikariyo waxaan dhegeystayaasha toddobaadkan u soo xulnay oonu ku soo gabagabaynayna barnaamijkeenna xoogaal heesta maahay khadaraay oo isu wada jir ugu luuqeynayaan allah naxariisto fanaaniinta maxamed nuur giriig iyo sahra axmed jaamac heestaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii xoogaal tan iyo kulanti dambe waa anigoo askariya axmed maxamed iyo jirde cali shoombe oo idinku dhaafaya sidaasi nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Thank you.
وحاق بدما فلسي علم ضاق وحاق بدما فلسي علم ضاق ضوء بضحده mahay qadir thay qadir qadir thay jeemiga kal gacal ee qurqda marila qorshi Mm-hmm.